madashan ay gudida qandaraasada jamhuuriyadda Soomaaliland ku shaacinayeen shirkadda ku guuleysatay qaboojiyasha ay wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland ka hirgelinayso magaalada Barbara ee xarunta gobolka Saaxil. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland xubno ka mid ah gudida qandaraasada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shirkadaha ku tartamayay mashruucani. Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha gudida qandaraasada jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa ku dhawaaqay shirkadda ku guuleysatay mashruucani qaboojiyasha ee wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland ay ka hirgelinay ku soo tartamay laba shirkadood San Medical iyo Dhoola Yare waxaa ku guuleystay oo nasiib ku siiyay Dhoola Yare. Waxaanu kaga helay San Medical laba qodob. Dhoola Yare uu ka qiimo jabnaaday. Dhoola Yare talaagadihiisii dalka yaalaan, halka San Medical uu ka sheegay in uu dibadda ka soo iibinayo. Labadaa qodobba waa lagaga helay. Maxamuud Axmed Barcad oo ka mid ah gudida qandaraasada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Oo kalluunki aanu muddo badda dibadeeda sii joogi karin, wasaaraduna kulli baahay ay u qabto in xilligan ugu soo beegtay. Cali Xuseen Nuur, agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland, ayaa isaguna ku hambalyeeyey gudida qandaraasada Soomaaliland sida hufan ay u kala saareen shirkadihii ku tartamayay mashruucani. Kalluunkeennu xilliyo waxaa jira badxidhan iyo xilliyo badfuran ilaa afar bilood baddeena, maadaama cimiladu ay kacsan tahay moosali lama kalluumaysto. Haddii la kalluumaysana ma badno. Marka dadkeenu inta badan waxay ku kalluumaystaan wax 10 mitir iyo wax ka yar, waa laash foolfayar wax ka sii yar, waxaasina afarta bilood badda ma galaan. Deeta waxa noo soo baxday in afarta bilood Soomaaliland ilaa kalluun ay maxaan ku noqonayso. Sidaa darteed waxaanu hindisnay annaguna ka dowlad ahaan inaan samayno mal meelo lagu kaydin karo kalluunka. Dhankooda iyaguna waxaa madashaasi ka hadlay shirkadii lagaga guuleystay mashruucan iyo tii ku guuleysatay. Ayaa doon ugu mahadcelinaya gudida qandaraasyada qaranka sida hufan ee cadcadaanta ku jirto ay mar kastaba u wadaan barnaamijyada qandaraasyada qaranka. Magaca shirkadda waa San Medical Supply. Ayaa baan ugu mahadnaqayaa gudida sida wanaagsan ee transparentka ee tartanku u ahaa tartan transparentka. Ayaa baan ku kalsoonahay, waana ugu mahadsantihiin. Dhanka kale, agaasimaha guud ee gudida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa shaaciyay baahinta qandaraasyada hubinta sanadlaha ah ee gaadiidka jamhuuriyadda Soomaaliland. Xafiiska gudida qandaraasyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta joogto lixda gobol ee waaweyn ee dalka uu ku baahinayaa qandaraaska hubinta sanadlaha ah ee gaadiidka. Gobolka Marood Jeex laba geerash, Togdheer hal geerash, Buurame hal geerash, Sool hal geerash, Sanaag hal geerash, Saaxil hal geerash. Qandaraaskaas maanta aanu baahinayno 10-ka bisha 3-aad 2019 oo maanta uu furan yahay wuxuuna xirmayaa 20-ka bisha 3-aad 2019, 28-ka bisha 3-aadna qaadashada ku eeg dhugmadka waxaan lagu furayaa gobolka Awdal qandaraaska caasimadiisa magaalada Buurame. Iyaguna dhankooda qaar ka mid ah gudida qandaraasada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay mashruucani. Ugu fiicnayd marka loo eego silver surface-ka xafiiska intaa joognay soo marta, in naf badbaadadeeda laga shaqeeyo waa mid ka mid a mashaariicdii ugu muhiimsanayd. Waxaan odhan karnaa sanadkan imika tosonatikan gallo wuxuu noqon doonaa mid ka mid a foolaadka xukuumadda ku faanto. Waana soo dhaweyna haddaan nahay gudida qandaraasada, idinkuna soo dhaweeye sababtoo soo dhaweysa waxa weye waa badbaado, wax la badbaadiyo nafta ugu qaalisan. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland ayaa si qoto dheer waxa uu sharaxay mashruuca hubinta badqabka gaadiidka jamhuuriyadda Soomaaliland oo sanad kastaba la hubin doono. Daraasad baanu samaynay maxaa shilalka keena. Daraasaddii waxaa noo soo baxay 3 shay inay shilalka sababaan: waa darawal xumo iyo wado xumo iyo gaadiid xumo. Laakiin waxaanu samaynay 4 eryo oo aan gaadhigan ku gudbi karin, oo ay ka mid tahay indhuh, gaadhi aan indhihiisu shidnayn siduu wadda u mari karaa. Waxaa kaloo ka mid ah breeka, gaadhi aan breekiisu hagaagsanin oo markuu qof arka aan ka joojin karayn siduu u bixi karayo. 4 eryo sidaasoo injineeradii ay soo saareen, 4-5 eryo kolba wixii loo arka muhiim ee badqabka ku tacalluqa. Qof alla qofkii diyaar u ah hawsha dowladdu ay qabanayso guddidii la mariyey ha ku tartamo arka muhiim ee badqabka ku tacalluqa. Qof alla qofkii diyaar u ah
هاوشا دولتو اي قباني سكودي دي لمريي هاكو ترتمو عبد الجبار محمد حسين ورخة تلفشن كاريال هرقيسة.